أبل نجيس حارك ما كنا ماضي هلا صبح إلا لله وإلا رجوع تمر يرى وايلي نجيس كاكاو كاكاو وقرأ ويك عقيل ولا لله هذا هو ماتي هذا هو شيء واندو هاي واندو يا عبد الكريم هو انت وحن لي هاي أما أما متشرتين دونتا أما وقادين دونتا أما محمود جلال دونتا أما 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 دونتا هولد دونتا أما كومب دونتا أما يانجشيشي دونتا ونسران هاي كايا نقد حية كايا نقد حية كاسا نقد حية كاسا نقد حية وين أوكا هلا كم غيري عصري ليس وين تحملة سنجل يعول أربعة ما لين سير مرتاح سنجل هو أرورو يا قبيل كمسة غادني هاد بقولة حيقة سيدة يا سارو نقطان سارو نقطانة سارو نقطانة سيدنا يجي علاج باقيسة يا سانة دي أيوة الكسكت تقدم بلا هري أيا سروق سيدنا إنسان بقولي نحلي يا كوي سول كل غرفة في سمد لاوي يا هيلي يا سبي يا غير كذا سفلي ثم بيردان سمع هرشة ألم ترى كوي لا سخري سورة ده هدين تسرب فيها شنيدي مالنا سادة دي بدر سيكاو عن عربها قابن يا سوق عندي بوي سلعة إذا ناقها قرية سيحن كوي واي سنة يها وش كالوشة iyo suule shiye fayga inay tahay sareeban hogwa saada qay een markii hore anigu ah xabar jiclo gaar ahaan siiba nin nuux maxamed ah nin faar abdullah bal waxa ka baxay bal daarowti waxa ka baxay dhageysta alla aad wa garowe dhexdoodii buu ka socdaa la saaxiib alla aad way leeyin ma cherche ki vale bal yegi me suu dhex jitaayo la saaro sala aado yani yegi iska galigayaan habad la iska galigaya bal yaa uru soo qar bal yaa uru swaahi de kale ee soo aad de soo di karare ma yaa du diray sama dumarka waa dumar yaa ruux leeyo la saana sala aado maxay qaba karaan dumarku adoo walba wax xiliyood leh ayaa dumarki ka liitay fulayo fulu keenay يا حني هاجي ماي أسألك كل سؤال ديسي الله لا عميت وابدا الله لا وقرت أنا وكا ما بغلا يسات قدر ما يتفري لا سانو بحاجة صهرة مرودي بريا هابا الله هيك يا عي هابا الله هيك يا عي يا ولد وراني شوري سغاش سروق في سغاش وكا افينكا محمد عور سيارك محل لي شي شري ستلط بالا كرامه ف افين مدو بنلا بيو طلا بنلا قف خلا احتسان ابو عجوغو دك دك ديرو كان لا ما هو ورت لا فيرمو نقو والله يا كسر حبوس عقب في النظر هو بغلط يا حبوس كذا هنا محمد عمر الشارق وكاف وياك حبوس علو صغير يا كبير وكان هو اسمع هالس وان بو يا ابي بريهن بلطد لوين وكولي سنه ويتو فواجب لي ساقي واجب لي او وانو كا اسكان انت وحان كولي هدنا برورنيا موسى بيحي با توتا صوحي دايي دخ موسى عيدا بو حلقا صوتو ما يبخ موسى واكنا يدخ إلا إسلامي نبا موسى بالكي سو برورنا يا كشاك يا موسى بالكي سو برورنا يا ليا محابيس دل حيستان إيل قواتين أدارين إتهينا دينتانيين لقبت الله بدا بوالو إيه كم بدا بالله هيا كوا موت الله قبتا كبدا بالبير كان لغيستا وإنا دنباهم تا
oo runta u sheegaya in Soomaaliland ka soo horjeesanayo dhinaca Soomaaliland aanu soo maray dhul baahta ka soo horjeesanayo kale kale welcome isagana ka qoonay isaga kale munaafiqiin maanta halkaas inaala oo dadkeen halkaas ay dhinimaraya waa mid wadnuu daloola iyo mid aabihii ku wasa iyo mid isaa qocna iyo mid isaa xitaa iyo mid aabihii ku wasa inna kala maalinti dowid waxba isku qarinayna wayna waxaynu adeegsanaada ogeydeen soo waxa garatayna maaha maanta laga bilaabo waxaynu isku reebinaa dhulbaanta ma jiro isaa waa mid dowlad midaysan innakuna jihad baynu nahay maanta waad arkaysaan maxaabiistan Soomaaliland ka qabanay maxaynu cadaalad ku aan laabeen kastaba toonbayn la baxnaay war maynagii baa imika iskhiyaanaa dhulbaanta maynagii baa iskhiyaanaa oka midan maxaabiis kalba lala baxayo lasoo gowracayo wax balan ku qaadaya ina Soomaaliland ka soo horjeesanayo oo ay ka talin jireen ciidanka hunka oo hukoodiyo sanadoodu u taalay ay la wareegeen kadib waxaa halkaasna garabka ka soo galay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hilfaha u qaaday nimankii loo yaqaanay hun dhinaca kale haddana waxa ay ka sanqadhiyeen ama kaga dhufteen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca loo yaqaano magaalada loo yaqaano magaalada oo kashisay magaceeda Faaniyo magaalada baasi oo kashisay magaceeda Gumeys bay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta qabsadeen la wareegay dhinaca kale haddana in sheego magaalooyin kale la wareegay waxaa ka mid ah Buqdharkayn waxaa ka mid ah Meygaagle waxaa ka mid ah mid magaalada kale magaceedu ugu adag yahay haddaba intii dhimatay iyo wixii lala wareegay iyo saanadihii hubkii khasaare iyo faa'iidaba inkastoo oo khasaaruhu aad u yaraa haddana dee waa la soo sheegayaa mar dhow iyo tirada inaan la socodsiiyo haddana ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guul ayuu xagga sare ka taagan yahay iyo weliba ciidamada kale s b oo iyaguna shan jeer guuleystay oo aan leeyahay hambalyo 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 olleh gumaysna laga qaxayne olle allah yaali kulli guul waa ka hablay saaqe dharkii ka soo guuteen waxaan idin leeyahay ragga habar jecle dhammaan la kaxeeya qorlugu dusheeda la isugu geeyay meesha maariya ku qalana saasajiga hooyadii waase meesha dagaal booto iyo kaabii ba waase calaabi karka reer saaqo kac umrihii la dirayna naga musoo dhaha hooyadii siilkeedi wayna gootay saanax naga albeedaga balid ba waraga qaas kaga dhaga gabaara fariinta ba jirkaadi waa qorisid halkaa laydi ku socdaa halkaa laydi dalkaaga halkaa laydi kaaga lagu socdaa war dur bahanta waan ciidahay oo warigaad ba lagu istaagi jiray oo nin iyo naag toona ahayn ayaa maanta jacaladii ka guulaystay maxay ku dhacday wara ma gaashadiga ama boogaada ama garowe ama basba maanta maantii ugu dambaysay lagu kala had ama kaashariga ama boogarada ama garowe insha allah guul waxaan idin leeyahay ama boogarada bal hadda ama kaashariga leh ama boogarada ama garowe ilaa ma bilili qadiiba garowe ya gaari ma wala socda ay rag rag ma kuwa chuga don't worry don't worry sister take it easy sister take it easy take it easy what can I say it's a waku filan it's a SSP waku filan ba ha hable he nimbaye riga xuloola way ba halka la waray rag ba ku jooga ciyaar yar mod habis far badan oo laga qabtay kuwan waa wada caag dheer miidan waa ogaadeen yahay waxa ku ayaa isugu jira way joogeen nadiigiyasha sax salaadiga iyo saaliga ugu yaqaan meesha guul iyo gobonimo oo aynu laasacaamad bal odhaysano aynu qaybsano habar jecla iyo habar yoon si lagu deegaameeyo ayaan ilaahay idamki ka rajaynayaa xagaalaha tirtiray soomaaliland waxay sideeda bilood ilaalinaysa iyagaa garan waayey inaguna garanayno xabsiyada burco iyo xageysa kuwa ku jirana waynu ku cashaynaynaa ayada suuqa
وأنا كيان مكين تسوى الباتا ما رجع جريس ولا جريس جريس هبر شعري كده ما واقف كده جوايين هبر شعري هذا أنا عايز كده يجي جريدة ده وده بقى ما شرق بقى لبيبي الله لا لا الله لا لا لا